قرشي هاليسكو آجريتان كجمورية دا سومالي لان يمد نمدا دولهاني دا ايا كسعودان مقالة دا بورامي احارون تا قبل كاوضل كولان كي تكتيغا كدعاي ايو شركة كسو جيب قبوبي دوان اون مقالة دا داقاح دير محاي يسيقه محاي نوكو غان كرنا قرشي هالاقو متانينا ايو مقالة دا لاسعان ودي احارون تا قبل كسول او صدح دي بلودي وقودن بيسي نبدقليا دا كعاقنايد iyo magaalada Buurame oo ah xarunta aqoonta iyo horumarka ah ee guud ahaan bageyga Soomaalida sidoo kale waxa la ogaaday dadka kacdoonka ka sameeynaaya gudaha magaalada tani inay ahaayeen dadkii u dhashay ee meelo kale laga soo daabulay kulan siyaasadeed oo ka dhanahaa jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii ay ka qayb gali waayeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedku duco isu bedelay ayaa qayb ka ah warbixinteen waxaan aynu si toos ah ugu aqbaareynaa cid ka dambaysa kacdoonka magaalada Buurame iyo ujeedada laga leeyahay waana qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha haye raadrac ugaas Cabdi Rashiid ugaas Roble ayaa dhawaan waxa uu qaban qaabiyay shir siyaasadeed ka dhacaya magaalada dhagax dheer kaasi oo uu ku balamiyay dhamaanba madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland abaabulka magaalada Hargeysa iyo sidoo oo kale deegaamada kale ee Soomaaliland ayaa waxa ku qaybsanaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada xildhibaanka ayaa ugaaska kula soo kulmay magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaalida iyadoo la soo wada qorsheeyay sidii loo manjaxaabin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayaan dadka reer Awdal siyaasiyiin kale iyo madax dhaqameed aan saameyn sida u sii buuran ku lahayn deegaanka ayaana qayb ka ahaa waxana koow ka Ahmed Muumin Seedo ay dhawaan ku sameysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xilka Qaadis isaga oo intaasi kadibna ku biiray mucaaradka Fog sida oo kalena ugaaska kulamo kula soo yeeshay isaguna magaalada Jigjiga dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo u noqday xarun cid kasta oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo midnimadeeda ayaa waxa uu dhiri gelinayay dhammaan shirarkaasi ka dhacayay deegaamadiisa ee siyaasadeysna ulatumayaashii ka soo horjeeday jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay isku afkarteen inay shir dhaqameysan hase yeeshee siyaasad looga arrinsanayo sameeyaan kaasi oo loogu magacdaray ducada Sheikh Samaroon oo ku aasan gobolka Sanaag sidoo kale dadka deegaamada gobolka Awdal deegaana aanay ku wada abtirsan iyadoo ay sidaa tahay ayaa ugaasku uu guud ahaan beelaha halkan deggan u yahay duub dhaqan iyo beelaha Soomaaliland hase yeeshee waxa uu ka talinayay arrin Soomaaliland hadima ku ah kaasi oo aan u suurto gelin shirkii uu ilaamiyay waxa ka soo qayb geli waayay siyaasiyiinta waxgaradka culimada iyo madax dhaqameedka deegaankaasi oo ku gacan saydhay waxana ay u arkeen wax isaga u aftuuban oo uu qorshe gaar ah leeyahay inuu yahay xildhibaan Maxamed Abiib liyeyaal shirkaasi ayaa xataa aan ka qayb gelin markii dambena waxa loogu magacdaray ducadii Sheikh Samaroon qorshahaasi markuu suurto geli waayay oo midhadhalkiisii la arkay sida oo kalena midnimada dadka reer Awdalna dhinac kale laga eegay ayaa waxa la go'aansaday in lagu soo daabulo gobolkaasi dad aan deganayn kuwaasi oo ka huriya qalalaase hor leh kaasi oo aan kala reebasho iyo wax la xajecla ahi ka muuqan oo hantida la dhacayo oo shirkadaha iyo guryaha la burburinayo tanina waxay ku cadaynaysaa dadka tallaabooyinka qaadaya in aanay deegaankan ka soo jeedin hase yeeshee ay yihiin dad yimi sida oo kale waxaa lagu arkay calaamadii magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka soo laga lulayay kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda magac loo bixin qorshahana waxaa si rasmi ah uga dambeeya xulufada iyo siyaasiyiinta bariga sool kuwaasi oo doonaya in ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland culayska badan ku haya laga soo kala qaado marka gobolkani uu noqdo isaguna goob nabadgelyada ka caagan waxana ay kaashanayaan ugaaska deegaamadaasi oo aan soo geli karin gudaha Soomaaliland iyo sida oo kale dad qurba jooga oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda jiritaanka iyo midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee ku talagalkoodii wax badan ayaa iska bedelay sidii ay doonayeenna waxba uma dhicin iyaga oo ku qarash gareeyay dhaqaalihii ugu badnaa in uu gobolkani noqdo goob nabadgelyada ka caagan sida magaalada Laascaanood oo kale reer Awdal ayaa ah dadkii Soomaaliland samaystay calankeeda gardaadiyay kuwaasi oo aan waqtigan xaadirka ah cabsi looga qabin inay ku soo hoos noqdaan hase yeeshee waxa ku jira gacmo aanay ogeyn oo ka faa'iidaysanaya xiisadda waqtigan xaadirka ah ka taagan halka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ولا سودك
abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.